waxaa ilaahay noo calfay muddo 3 sano laga joogo koobkii inay jubbaland xanaato ay gacanta ku hayso. Macnaheedu waa weli waxay tahay horyaalka Soomaaliya. Qaybtan sektorka uu hoggaanka ka yahay, sidu agaasimaha sheegay, waay anagu muddadan joognay AMISOM waa marka ugu horeysa oo nabacday tiraahdo Jubbaland waxbaan u hayaa. Arrintu aragtaynay wax weynay ka tahay. Qofka keli ma aha inuu bixiyo intaasoo containerweyn hadiyad ama donation inuu bixiyo wax micno ma samaynayso, laakiin waxa micno samaynayo waxa way niyadda uu qabo in qofka inuu wax bixiyo, niyad samida. Waxaan u arkaa sector commander-ka iyo teamkiisi in maanta ay ka go'an tahay in ay horumariyaan, ay qayb ka noqdaan horumarinta lagu horumarinayo sportska dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay waad mahadsantiin, howsha waa inoo bilow. Waxaan rajaynaynaa inta iyo in ka badanba inaad samayn doontaan. Waan ogahay Jubbaland inta la joogay dhowr sector commander-ooyin inay soo mareen, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay sector commander-ka ugu horeeyo uu yiraahdo Warkaaleya, waxaanan donation ka keenin, waxaan hay-adba wadan oon jeebkaygii aan anigu isxilqaamay, aan waxaan idin hayaa iga qaata. Taa laftirkeedii dhiirigelin waay, anigu waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay ilbaab oo dadka kale ay ku dayan karaan. Weliba qaybtu asaga ka socdo qaybaha kale, maadaama AMISOM qaybo fara badan maanta Soomaaliya ka joogaan, in ayagu laftirkeeday ahaato wax ay dhihi karaan ninkan barnaamijku bilaabay inuu noqdo wax weyn, wax anagu dhan oo Soomaaliya dhan faa'iido u noqon doono hadduu la idmo. Marka waxaan leeyahay sector commander, waad mahadsan tahay, anigu hadalkaygu wuu kooban yahay. Waxaan kale rabaa waqtiga yar oo ii sheegay qorshihii dib u dhac uu ka yimid, gaar ahaan dhinaceenii wasaaradda iyo tiimkeedii. Waxaan leeyahay taasna waad ka raali ahaanaysaan insha allah. Taa micnaheeda ma aha inaan anagu wixii diyaarsan u ahayn, diyaar u nahay, waan usoo diyaar garownay, waana sii wadaynaa. Waxaan idin xaqiijinaynaa wada shaqayn dhab inay namarto, si dhowna aan ula wada shaqayno hadduu la idmo. Waan ku mahadsantiin.